السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أمد الصومالية وإذن سلامي والباد جوكتان وأنيقو عين محمد أحمد أن الحمد لله وأنا عافمات قواسيد وجيدان waxaan rabaa inaan idin cadeeyo qoraalkan hoos ku soo qoriyo aniga inaan leeyahay sababtan qoraalka u soo qorano waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego soo sidaa darteed videogan waxaan u soo duubay sidoo kale videogan waxaan u soo duubayaa inaan jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay soo kuwaas oo wixii rabo laga sheegayo soo xaqiiqda jirto waxaan ku soo qoray qoraalka anoo isku fiicneen inaan si fiican u hadlo sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro dama Soomaaliya inta badan oo taageertane oo ku maasantiin aad u maasantiin sidaa sharteen Allah idin sharfro waan idin salaama kulantii waxaan saaxiibada ku xiran janaalka Tiibag waa mar kale muuqaal cusub muuqaalkan maanta waxaan uga hadlaynaa Ayne Maxamed Axmed loona yaqaan Cayuune ayaa barteeda Facebook soo dhigtay qoraalkan anna waxa aan rabaa in aan idin la wadaago qoraalkan ee daawasho wacan assalaamu calaykum ugu horeen ilaah ayaa mahad leh oo ah cid kaliya ee mudan mahadnaq xilliga farxadda iyo midda murugtaba sidoo kale waxaan rabaa in aan u mahad celiyo cid walba oo i garab istaagtay qoraalkan waxaan idinkugu soo qoray in aan runta idin cadeeyo fiidiyowga aniga igu saabsan ee meelaha la wareejinayay horta aniga waxaan ahay ilaahay ayaa is og cidna maanta aragtidiisa waxba igama bedelayso laakiin fiidiyowgaas wuxuu ahaa sanad iyo bar ka hor waxaa jiray wiil aan wada soconay oo aan moodaya qof rag ah oo qiimo leh laakiin Allah ayaa og cid walba waxa ay tahay iyo wax u qarsan markii aan muddo wada soconay waxaan go'aansaday in aan kala harno kadib muddo ayuu idaba socday oo uu raadinayay in xiriirkii soo celiyo markii uu iga qoostay kadib ayuu maalin maalmaha kamid ah ii soo diray fiidiyowgan wuxuuna isku dayay in uu si qasab ah xiriirkan u soo celiyo anna waxaan ka fakaray in aan wadadaas xun sii qaado anigoo ka baqanaya fiidiyowgaas in uu faafo iyo in aan caqabadahan wajaho oo aan ku iraado waxa doonta samee waayo qofka maalin ayuu dhashaa maalinna wuu dhintaa in aan anigoo dambi qiranaya aan dambiyaalo nolosheeda la haro saameeyo waxa ka doorbiday in nabarka uu hal mar igu dhaco kadibna aan xor noqdo sidaa darteed maanta wixii uu awooday wuu sameeyay balse aniga waxaan rabaa in aysan niyad jabin sababtoo ah waxaan ahay aniga iyo Ilaah ayaa is og cabsi iyo cisina asaga ayaa iga mudan oo ay tahay in aan u wada laabano laakiin waxa ila qaldanaatay in aan dambiyo kala sii galo inta aan ka fikirayo oo aan ka cabsanayo waxa bulshada ku falcelin doonto ugu dambeyn codsi walaalayaal waxaa jira warar been abuur ah oo dad magacayga ku qortay iyo kuwo kalaba isdhex wadaan kuwaas oo dad aanan dambi lahayn sawiradooda meelaha soo dhigaya balse waxaan rabaa in aan idin cadeeyo warkaas waa been abuur mahadsanidin